inaad ku fashilantay hoggaamintii toosnayd ee dalka. Weyna waxaanu ku faraynaa inaad sida uga dhaqsaha badan isaga cajiso jagada madaxweynaha. In laysu taago badbaadada siyaasad ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, sumcad ahaan, dhowris ahaan, nabad ahaan, amni ahaan iyo doorasho ahaan ba inaad ku fashilantay. Inaan wax rajo ahi u soo muuqan ciddii doorasho u hanqaltaagaysay. Salaadiinta beesha Arab oo maalmihii ugu dambeeyay shir uga socday magaalada Hargeysa ayaa maanta soo gabagabeeyay shirkoodaasi. Waxaana ay si weyn u taageereen shirkii talawadaaga ee beesha Bariga Burco. Dhinaca kalena madax dhaqameedkan iyo salaadiintani waxay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ugu baaqeen inuu talada dalka iska casilo maadaama uu ku fashilmay hoggaamintii dalka sida ay sheegeen. Warmujeedka ay soo saareen madax dhaqameedkanina waxa halkaasi ka akhriyay kiisa bade. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أن صلاة دين تبيش عرب قوان كيدا يان مان تهلك كتشيدين دونا أو أن أنا قو أخري دونا أنا قو عاقل بعود تاريخ دونا أي تايب بشي كودي بشي ديزمبر لبكون صدحية لبات صلاة دين تمر كي سيدا سلطان كيس الشيخ إن بدن فديدي أي مدو درس يسي حالة دالك iyo wacyiga jira salaadinta go'aankeedii waa kan aan idin akhri doono aan go'aanka salaadinta beesha arab markaanu aragnay xaaladda dalku ku jiro markaanu aragnay dalku inuu ka dhintay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wada jir ahaan iyo afgarad ahaan walaalnimo ahaan iyo hiigsigii ahaa dal jiray inuu yahay oo aqoonsi ku wajahan markaanu aragnay dalku inuu galay xaalad colaad iyo isnaac beelihii walaalaha ahaa saameeyay oo aan ujeedadiisa la sii odorosin oo mustaqbalkii dalku burburkii cagta saaray markaanu aragnay in ciddii ciidanka jabisay ama jabka ciidanka ka dambeysay bishu markay ahayd 25kii August 2023 aan waajibkooda la marin lana hayn xogta dhabta ah ee sababtay jabka ciidanka ku dhacay lana qariyay ilaa maanta sababtayna niyad jabka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland markaanu aragnay in dalku maalinba siyaasad xumo lagu gelinayo dagaal lagana soo hoynayo guuldarrooyin iyo ceeb aan qaranka hore looga baran markaanu aragnay in awoodihii saddexdii dhadhaar ee dastuuriga ahaa ee kala ahaa golaha garsoorka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta in gacanta madaxweynaha ay ku ururtay oo labadii kalaba baaralays noqdeen waxaa hubaal ah ninku haddaan u garanahayn halka uu guurayay iyo halka uu ka guurayo inuu ka habaabayo dariiqii iyo toosnaa iyo toosintii qaranka sidaa awgeed waxaanu aragnaa inaad ku fashilantay hoggaamintii toosnayd ee dalka siyaasad ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, sumcad ahaan, dhowris ahaan, nabad ahaan, amni ahaan iyo doorasho ahaan ba inaad ku fashilantay. Waxaan maragmadoona inaan wax rajo ahi u soo muuqan ciddii doorasho u hanqaltaagaysay xisbiye iyo ururaba ciddii saami qaybsi ka cabanaysay iyo ciddii wada lahaansho iyo cadaalad filaysay sidaas awgeed madaxweyne waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan iska madaxweyne waxaanu ku faraynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan isaga cajiso jagada madaxweynaha xilkana aad ku wareejiso madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland si loo badbaadiyo dalka inta hadhay loona saxo wixii qaldamay gunaanadka iyo gabagabada ugu dambeyn go'aanka salaadiinta beesha Carab ugu dambeyn waxaanu si mug iyo miisaan iyo meeqaam sare leh u taageeraynaa kuna hambalyeynaynaa go'aamadii shirkii talawadaag ee beelweynta habar jeclo hiil iyo hooba waanu la garab taaganahay
هیلی یه هوا وانوی دیل گرب تاگن نهی گربی هی نانون نهی نفی مال با وانوی دیل گرب تاگن نهی وح مقدس آه این دفاع وح مقدس آه دفاع قرن که جمهوریت سومالن منقله دفاع قرن کو وح گرگر تنا یه چریتان ک قرن که یه میدنی مذا قرن کو سیدا اوجد وحان وگو باقی نه دمان بله سومالیلان این لیست تاگو بد بعد دا دلکا یه چریتان کیسا گله گورت دو حان وسو چه دین اینه این تا گله گورت دو حان وسو چه دین اینه این تا اسکو هدای سومالیلان آنای گانتو دا کو خلاص درین ای آذین نمادی یا دکن کیلوگو پهنالی مدن قان کوین تا سکونی های و السلام علیکم و رحمت الله تعالا و برکت معمل موقتی این دمان لعنت هدیه بدل لگر صد دریو و نکویلی کردید آدیگه ایده با دیگو چوگا گریه گه یگو بتعال شو دوام معمل باق و حرم هستم تن عمد ده بشید زیاد و هشش هستم کار کسمت آی کلا صد 1.5 GB داتا یا کنتن دقیقه کو هدف